magaci ga xaawo muuse jaamac magaci ilmaha waxa la yidhaahdaa cali jaamac cali waxaanu ku noolahay deegaanka ceeri gaabo ku dhow waxa baadiyaha ceeri gaabo ku dhow ayaanu naalaa inanku wuxuu xanuunsanayay muddo 10 sannadood ayuu igu bukay markaas xanuunkiisana marna dhakhtarka lama baaraan degin marka caawimaan codsanaya samafal wixii ii kari kara hooyadaha islaamka bini aadanka xanuunkiisa ilaahay baa garanaya laakiinse neerfaanu ka baqayaa xanuun maskaxyari la yidhaahdo oo dadka hadiibidmay dadku manijaarsi waxaa ku sheegaan ugay baqayaa oo marba marka ka horeysa laga gaari lambarkaygaan u sheegaya 09073 7 5 09.